كلانكان او سو قبان قبي حفيس غريقان كا غودة قران كا سومال لانا يو جديد سواسيدي بلشاد اللو باري لها لونا فهمسين لها شروع لدالك وحانا كا قيب قادن او كلانكا سي قيبا اكل ديوان اي بلشاد مدد او سو دي كلانكا سي وحال لغو لفاقور سيدا اي مهم كا وطحاي ان اي دادكو برتان شروع لودان كود هويو سي او قادا وحيابا اي حاق او ليه يا وحال لوغو ليه هاي غريقان كا غودة قران كا سومال لان مدان عبدي سامد عمر مال او سو اقاسمي شركاسي ayaa dadkii ka qayb galay ugu horeenba uga warhamay qaabka uu shaqeeyo xafiiskaasi iyo waxa uu bulshada u qabto wixii la sameeyay sababta waxa qoro iyo dadku tabaysha inuu sameeyo oo maamulo xafiiskaasiga in uu soo saaro waxa loo yeeqay qawaaniin soo baxa iyo waxa loo yeeqay degdegtooy xeeladamaya wareegtooy waxa loo yeeqay in dadku bulshada gaarsiiyo ee ka soo baxa xukuumadda ee ka soo baxa may qaar qorade markaa ka soo baxa baarlamaanka ka soo baxa maxkamadda ka soo baxa executive xukuumadda ka soo baxa dhammaan qaybaha qaar oo ka soo baxa ee shuruuc in uu soo saaro faafinta sida taasna waa waddii tahay waxa ka waran maamisa ku jirta inuu diyaariyo qabyo qorra xiraaq wuxuu diyaariyaa ciidda dowladda in uu sameeyo ama ka caawiyo in loo sameeyo xeerar ku baahiyo oleegal raafin sistam imaaday unadiisa waxaa kaloo yada soo hoosgaraysa in uu sharaab shuucu la faafiyo maana inuu yada sameeyo maxay hayday kaydin xeerarka arkin sistam laakiin loo mooma dadku u baahan yahay xeerar uu dan helaa u helaan meeshii ay kadin lahayeen garyaqaan Cabdi Samad Umar Maal ayaa waxa uu sheegay in xafiiskani uu aasaaskiisa uu kaalin weyn ka qaatay kuna dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Silaayo xafiiska uu Cabdi ku horeeyay ku dhawaaqay kastoo uu xeerka sameeyay waxa ku dhawaaqay uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Maxamed Silaayo ayaa istaabishay macruudada xafiiska inuu dil doro waxa la sameeyay sidoo kale bishii lacag laba kun iyo toban ayuu dilay doro madaxweynaha lagu sameeyay sidoo kale waxa la abuuray waxa la yiraahdo national gazette ama faafin kasmiya intaasi kadib bulshada qaybta ka ah kulankaasi ayaa garyaqaanka go'do su'aalo kala duwan weydiiyay garyaqaanka aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa sida fi camal ee shaqadiisi iyo inuu soo bandhigo garyaqaan runtii horta wax noo sheegtay waxa la aad muhiim ah aad iyo aad nolosheena qayb ka ah in ay runtii waajib tahay inuu ogaado qofku maadaama uu waadi yahay baashan weydiinayaa waxa tahay macaqiga sidee la soo waafajinayaa xeerarka la sameynayo iyo kastamariga maadaama soomaalidu tahay dad kastamarigu waynu awlooda ugu badan yihiin garyaqaan Cabdi Samad Umar Maal ayaa bulshada uga jawaabay go'dahanba su'aalahaasi.